waxay ku soo degay Jubaland ma ah, waa shakhsi Soomaaliyeed 10 sano meesha fadhiya. Puntland saddex nin baa isbedeshay intuu xilka Axmedoobe hayay. Galmudug saddex nin baa isbedeshay, Koonfur Galbeed laba isbedeshay, Hirshabelle saddex baa isbedeshay, dowladda federaalkana saddex nin baa isbedeshay. Maxaa Axmedoobe kaligiis 10 sano meesha fariisay. Marka dowladda federaalka intii Axmedoobe wadato oo Axmedoobe Jubaland inuu madaxweynaha u aqoonsan tahay, anagu dowladda federaalka la shaqeynayno. Maalinki Axmed la dhigo oo Jubaland ummad siman loo arko, maalinkaas aan dowladda federaalka anagu ayadeena la shaqeynayna u dhigan ugaanina. Markii dowladdu imaanaysay, dadku inta badan heshiis buu ahaa. Haddana waxaan noo muuqda dadku inta badan aysan heshiis ahayn. Waxaan ugala jeedaa ama ha noqoto qaabka wasiirada lagu soo dhisay ee dadku markii hore waxay sugayeen xukuumaddan si ay uga dhex muuqan doonaan. Waayo waxa lagu heshiiyay waxay ahayd 4.5 in wax lagu qaybsado. Qaabka waxa lagu soo dooray dowladdu ku soo doortay, yaaba qaab waxay ahayd dhinaca ka rara markii hore oo wax lagu qaybsaday oo saas dadkii qayb ka mid ah sii fogeysay. Tan labaad, maamulo joogoodu deganaa yaa xasaarad haddana lagu sii furay oo ma taqaanaayo. Marka dal heshiis hadda nooma muuqdo, dal heshiis ah nooma muuqdo. Ilaahay xaggiisa marse ka imaaday ma sheegine. Dowladdu ma wajihin nidaamkii loo baahnaa ee la rabay in wax lagu xaliyo. Waxaad moodaa inay arrimaha dibadda xoogga saarayso iyo safaradeeda, laakiin arrimaha gudaha ka muhiimsan horta. Markaad adigu haysto gurigaaga inaad amnigiisa maanta ka warqabto iyo qorshihiisa, baad dibadda wax ka gadi kartaa. Marka haddaad gudahaaga u furfuran yahay, calooshaada qalan tahay, iyo macnaha dibadda waxba kama gadi karto, ma suuqayn kadid, wixii haddaad adigu dalkaagi macnaha waxa weeye dhimbala iyo dhibaato ay ka jirto. Marka halka Soomaaliya wuxuu yahay in degaan walba uu danihiisa aqoonsado qaabka hadda wax ku socdo. Haddii wixii la wada hal la diiday, haddii nin walba degaan iyo gobolba ka soo jeeda, waxaan dhalinaynaa ma waddanka maamulaha ka jira, dowladda dhexe hoos tagaan, anagu reer Jubaland baana. Jubaland ninkaanu ma aha waxay ku soo degay Jubaland ma ah, waa shakhsi Soomaaliyeed 10 sano meesha fadhiya. Puntland saddex nin baa isbedeshay intuu xilka Axmedoobe hayay. Galmudug saddex nin baa isbedeshay, Koonfur Galbeed laba isbedeshay, Hirshabelle saddex baa isbedeshay, dowladda federaalkana saddex nin baa isbedeshay. Maxaa Axmedoobe kaligiis 10 sano meesha fariisay. Cabashada laakiin reer Jubaland intaasoo sano cabanayaan, maxaa dowladda federaalku dhahaa u cabaysanaysaa? Oo duqeymo shay ay ku socdaan, oo Mareykanka duqeynahayo, oo Kenyatigu duqeynahayo, oo dhib iyo abaar ay isu dheeryihiin. Ininka 30 madaxda Soomaalida oo kala duwan soo martay kaligii meesha taagan, ma waxayba ku soo degin? Kuma soo degin. Marka in dowladda federaalka ay shacabka Jubaland eegto, shucuurtooda ay dhageysato, ayda laga rabaa. Haddii dhageysan weyday oo ayadu qiimeyn weyday shacabkeeda, haddii dowladdu naga maarantaa, haddii anagu tashanayna, halkaas baan anagu naga maraysaa gogoshanadana way taalaa, masaalixda iyo Soomaalinimada iyo horumarka diyaar baan u nahay. Laakiin dowladda ka tashatay oo cabashadaada iyo dhibka ku haysta dhagaha indhaha iyo dhagaha ka furaysanaysa, haddii noo banaana meel haga garaan, waxaa la nin fadhiga arkay looma soo shugtaa. Dowladdu way aragtaa Jubaland wax ka socda, ninka hayana way taqaanaa. Magaraysa Xashiiq Maxamuud oo madaxweyne hore ay soo arkeen, maxaa Cabdullaahi Farmaash ay soo arkeen, Xashiiq Maxamuud hadda ishayaan mar labaad, mar saddexaad. Marka waxaa weeye walaalow, Jubaland waxay u baahan tahay system ay wada leedahay inay hesho qof ay usha u dhibateen oo xukumo. Intii taas la helayo, Axmedna ka arki saas ka qodo, iska xoqdo, Jubaland markii fadhiga ka kacdo oo ayadu isweraysato, unbaa xalka Jubaland la helaya. Tiina way socotaa, gogoshii labaad baa hadda maraynaa, midda saddexaad ma soo absari doonaa haddii la yiraahdo. Dib heshiisiinta in xamar lagu qabto ama Muqdisho, maadaama Kismaayo atiri lama tegi karo, kuwii Kismaayo jooga ay leeyihiin Galbahare ma tegi karno. Si loo helo deegaan ka madax banaan labada dhinac oo lagu wada hadli karo, Axmedoobe hadda waa joogaa Muqdisho. Maxaa diiday inaa xamar fariisateen oo tiraahdeen war waxa ka noo danma? Walaal, xamar waa caasimadda Soomaaliya, in wax lagu qabtana anagu ma diidan. Laakiin horta yaan wax la qabsanaa, yaa wax la wadaagnaa? Maxaa wax la wadaagnaa nin adigaba xuquuqdaada iyo muwaadinimadaada iyo deegaan ahaantaadaba aan ku ribin, shalayna adigu aadan ushaan u dhiiban waqtigii asagu isku dhiibeen ay ka dhamaato, mar walba asagu warqadiisa xoqanahay, waxaan anagu ka hor fariisano iyo nidaam aan kula hadalno meesha ma yaallaan. Annaga garsoorku dowladda federaalka ummadda ayada garsoor u ah. Haddii mana socoto shaqadeedii, sababto tahay wixii laga cabanahayay wax ka weyn baa hadda meesha yaalla. Axmedkii oo waqti been inta istoortay oo waan isku doortay oo labadii sano uu farmaashi siiyey oo nagu sii ciqaabay, haddana hal sano isku darsaday, yaa dowladda inta soo dhaweysay weliba lacag 4 milyan ugu darta oo shirka madasha ka soo qayb gala. Jubaland geesaha wada fadhiyo darbigii indhaha wada fiirinaysa, oo u baahan in maamul loo dhiso talo iyo caqli iyo tusaaleba la siiyo. Haddii waxaad moodaa dowladda federaalku Jubaland
يا أحمد مركي ميسان تي إني أحمد كليس كدور بضي مركي الدولة فلالك أنت أحمد هو وضطه وي أحمد هو تشوب الله إنه مدحوين هذه وعقون صوتهاي أنه الدولة فلالك الله شغي منه ما لك أحمد لقوه وتشوب الله أمات السمان لو أركو ما لك أسان الدولة فلالك أنه أيدينا لا شغيننا ولقى نقولاننا لكن ورنكي نقول لفن هاي سيفتي نقول لين هاي وعدو يهودو نوس نقول لين هاي يهي دولة دينك عانتك وحيستا لعكت أساتري أن ما هنمد أنا بدر بيدا فلنا القاتي حجيبة تصلني ثا والعكت ما ملهم بالوقت اللي حي تونك الدقمة إيه جو شو بالهم بعنا حقول إنا الله قيبيو أقوم تهذا محلوق برا إذا كذا المشارك الروسيو اللي حي تونك الدقمة إسكت داين اللي حي تونك كيلو متر صدق كيلو متر إكس مايا عسكرت شوكتي أقوم شوكتي يا حتى إسجارين مركا والعك كوب حضي نن أكون كيس بالسي نن أم بالوجودني لعكت صيدا أنا دب يا كرال كذا لور دمين دونا وشو بالنا ويدمين دونا كرال كذا دول دفرال كان عقاب تدو عرق دونا وحارس السياسة ووح سياسة لوجو طلع جلو سياسة لوجو بحي يعني لوجو بحي المواد اللي مو يودي صومالي مع لوجو بحي وان إن لح يتمندق محقوق إليهين صدق كيلومتر نين شو قال لوجو مقعابه أو لور ديبه أسوونا صدق كيلومتر حتى أوصل حقوق ذي واجف كذي مرسين هذا يسدوا له دولهن حقوق دي تشوب اللام بحي حقوق دي أحمد دوام بحنا أنا ترى دولد أنا وحقوق ده لنا مسين ولي جينا وعلى بحنا هاي ولي جينا تشوب اللام مسيني نك أكون كي سكون على سأجوني أولي سأجوني حني يسكو قاطي قرقي سي أكيف ودي سمي كيسكو قاطي تاسو مركة تشوب اللام مقادا قبل كده حقوق بلي هاي بقى لحقوق بلي لاد هاي تشوب هذا دحنا حقوق بلي لاد حقوق دينا أحمد حتى السين ماي مركة ولا على معانا وحقوق يها نجمقا waa waxaan wala in kirahayo waa dibka aan tabanayno oo maalin kasta waan in anaga aan nimatirin oo aan anaga naga naxaynin in la yiraahdo waxaan kugu dhimnay qoondadiini waxna soo daashaday oo caalamku arkay way dawladdu federaalka oo asalka way cusubta wanaag bay la jaan qaadaysana hadda meeshi meel ka daran bay ka mist ahmed oo xilki ka dhamaado hal sano sharci darac ku darsaday iyo intay u dirtay diyaaraday u soo dijisay tiri madaxweyne Jubaland baataye qoondadi Jubaland qaado shirka Jubaland uu ku matin halka sano waa lagu darsaday maamul goboladeedo idil وهذا جبلان كلمة أوران كرنا لكن هلك السنة رجع إن جبلان أنتي قادته لقي قدب إنك استأكل على لسي إن جبلان مدحونه ما كتجه ماشي والمدينة وقتها حاسة لغاية كانت لابا نعم وقتها هلك السنة عديل قدر سي تذكر قدر سي أرتا وحاوي وضد معمل كود أقليهن وي أو عقرينا حاجة قدر سي نول بدك عن دورو شيء سم لبدي ما لبوا كسو وقفت لكن أحمد لبدي دكان دورشوا شو بالله أنا عيد وأقولنا هاي مسوح حيالي إنه مدي كسمان دي وكده شيء مدي قدرنا دعي أوكي هذا قصو غبطي مرك ولا لما أنا أحمد دي بهالشي سين إنه قبطه وضدك سكو إمادان أسجان وتلقيلين أسجان كجو إلى هذا هاي أسجان كد ما الله هذا ضدك سكده إنه قبطه بلا باله قيبك كم ده يو سكود رهيا هذا أنتو قيبك ويرتو ضيالو كأفل قديانا يعطي عشك على إيه دكان دي أو كبين شيء غير مرك أحمد مدوبه waddal lagu gogol waddag gogol nabadeed lagu dhigo kuma soo bixin kismaayana kuma iimaan haddana kuma joogo dadkaana dad muslima oo soomaaliyeed oo wadaniyeen way badaas maanta lagu faanayay reer Jubaland ba shacabkooda soo dhiciyay haday yeelayeen fikrada shayaha iyo yacada wakiin hubki ku waday yeelayso waxa way badaas gacanta ka bixilay marka anagu dalka iyo diinta iyo dadkanaga in aan difaacno xaq baan u leenahay deegaankanagana hadheeraatay wax horaysana insha Allah dilay jira marka waxa kale jiro isbeddelka dhacay kii madaxweyne cusub yimid mar walba wax la jeebalaan kii ka dhex guuxaysa een arintaas rajo ma jirtaa ah in meesha uu ka baxo warkaas walaalay een xuduud baanaadka ugu dheer baan kan yaleena een waxa weeye waxay nabadana way dadka wada deeqdaa anagu dad nabada jecel baana hadaan helayna nabad dadka nala degana waa Soomaali kale xuduud baanaadku waa Soomaali dhexdeeda kiya marka waxaan ka weynay nabad inaan wada noolaato ee dalkeeda madaxbanaanadana iyo xurriyadana iyo dalkanaaga inay noo nabad geliso ciidankeeda nagala baxdo si sharci darro ay dalka ku soo galeen nimbay u shaqeynayaan xuquuqdana iyo dalkanaaga badahanaga inay ku soo duuleen kiya waa tii naga diiday muddo dheerna ay garab ku sinaysaa xamed madobe hadii systemki isbedelay ee kulli shuruucda dalku isma bedelin kulli ninki u baa isbedelay hada gaalkuna haduu shaan isku geelo mar walba gaalku kuma dhaamo marka waxa weeye een waxa la qofaan shantaad ka aan shirka amale kinyo umaleen maayo systemkii horan ku naqaanay wax badan in iska bedelayaan sababtoo tahay mar haday de gaalo ay ku heesho chance
oo adiga ay ku hesho adiga nin adiga ka soo jeeda Soomaaliya uu leeyahay ana dadkan dhigooda xalaal yihiin hada wuxuu asuu kaaga abeyelay mise waxaan sahayna anaga Kenya waa nagala sokeya Kenya Soomaali baa nagala sokeysa Soomaali Kenya ku adeeganeyso oo Ahmed Kowko yaa nagala sokeysa waxaan sahayno waa ul loo soo dhiibtay Ahmed Dowey oo Kenya u soo dhiibtay Ahmed ku meesha inuu ka baxo way markii Ahmed meesha ka baxo un baan ka xisaabtamay karaa labadoodu xisaabtamay karaan laakiin hadda Kenya waxay haysataa maskax iyo xargo aan ugu dhex suustay baan ulin dhex yaala aloolshaan dhexta la wuli heshiisay dawladda dhexe wa galeen Kenya Soomaaliya marka ma dhaqan kale qodobkii ahaa in la ilaaliyo madax banaanida dhuleed aladar walaalay taas ayada kulli madaxweynuhu heshiis la soo galay madaxweynahana way soo arkeen laakiin anagu ma hayno dabiyan kale oo ka soo baxay iyo saxiixa ay soo kala gudoomeen anagu ganacsi kulli arrimo ganacsi yaa inta badan lagu faaleenayay lagu falanqeyay shirkooda marka in la sixtiraama wax meesha ku jira way Kenya inay Soomaaliya xurmeyso eedanta ugu jirta haday xurmeen weydo ayada nooga baahay badan maanta Kenya magaalada anagu dal burburay baan nahay soo daalay quruxoodii soo dhumiyay oo foolxumadii soo dhaxgalay oo maanta mad quruux ma daawanayna muraayad noo dhisan oo ilaashayna malah Kenya muraayada u dhisan haddii marka ay ilaalin weydo amniga iyo daris wanaaga iyo dawladnimada haddii ilaalin weydo waxaan umaleeyaa muraayadahooduna haddii meesha taanada ku jibeen ku jibi doontaa marka waxaan rajaynayaa inay Kenya wacyi xoog ka duwan ila imaado oo afrikaanimada iyo darisnimada iyo walaalnimada ay ilaaliso oo dawladahaas cusub oo labada isbedelo imaaday ay noqdaan system lagu nasto oo systemka hore ka duwan waa ka filaynaa laakiin shaqay u baahan tahay ruuxeeda iyo firfircooni iyo qab iyo dadnimo u baahan tahay ruuxeeda dawladdii dhexe marka aan soo laabano iyo gado xaaladan abaarta iyo colaadtan iyo waxaan jira maxay shaqaa ka qabata gobolka dawladda federaalka ilaa hadda marba jirta ay ergiga abaaruhu meesha tagay oo sawir ka soo qaaday laakiin ilaa hadda abaaraha aad bay meesha ugu badan yihiin waxay ficil dawladda federaalka ka qabatayna ma jiro ilaa haddana ma gaarin qeylaantuna haddii in badan bay socotay oo gobolka ka socotay oo gobolku muddo dheer buu dawlad aan ahaa oo maamul aan ahaa oo maamulka Jubbaland dhib ku waday dawladda federaalka ay dhindhaha ay ka cishanaysay marka nidaam management xumo ku imaaday xagga xuquuqda dawladda oo ka maqan iyo tii Jubbaland ay ku lahayeen oo ka maqan baa horta saameyntaas keentay wax ilaa hadda ka soo gaaray dawladda federaalkaana ma jirto gobolada kale ma la sameeyeen masuulaan dabcan ilaa hadda meel abaarihii looga gurmaday intan ma jirno waxa arkayna hadda koonfur galbeed dabcan inay maartay xogaha hadda madax ay tagtay iyo anta ka socota iyo dawladda federaalka laakiin kulli Jubbaland ma gaarin wali gargaarka asaga laakiin xaq Ilaahay bay nirsi ka sugeen oo roobab uga da'een laakiin dawladda federaalka waxba kama soo gaarin wali ma arin siyaasadeed maxaa loo saban karaa madruuf kale waa arin siyaasadeed ma aha dhuruf kale arin siyaasadeed baa meesha ku jirta waxa weeye walaalay haddaad haysan xilibaan kasoo laga soo doortay meesha oo kuu dooda haddaad haysan wasiir kugu matalaya madax qaran oo kugu matalaysa qofkan qofba qof baa matala gobolka mataladiisa dhamaa meesha ka maqan marka gobolba mataladiisa ay meesha ka maqan tahay haddii nin gobol kale laga soo doortay xuquuqdaad u doodi maayo marka gobolka matalaad la'aan ba haysa mataladiisi heer federaal yaa meesha ka maqan halkaasayna ka imaaday duusiga iyo ku xadgudubta xuquuqda bini'aadamka halkaas ka imaaday waana arrimo siyaasadeed salka ku haya taasina waa laga bixi doonaa insha Allah mar ugu dambeyntii farax wareysigana gabagabadii waxaan ku soo qatimaysaa waxaan ku soo qatimayaa wararka ka socda magaaladan ee Muqdisho ee ku saabsan in reegado ay la kulmahayaan Axmedoobe waa been horta idaacadda iyo caalamka oo cadeynaya arrinta ay ma jirto waa been reegadana talaan u dirhaya oo waa waanayaa waxa leenahay sharaftaanada waxa weeye waa baahnaa Baqtaloo Axmedoobe Ilaahay ka sokow umada Soomaaliyeed ee halkaas joogta maanta gogosha meeshay taala waa gobolka Gedo ee reer Jubbaland gogoshaas mira dhalkeedii baa loo socdaa ninkaas Axmeda yeesan dhicin wax reegada ah oo la fariista yeesan dhicin sharaftanada iyo karaamadanada ilaaliya qof walba mas'uuliyad baa sida anagu hadda aan u ilaalinayo sharaftiina iyo karaamadina yaa mas'uuliyiin kaga saarantahay adinkuna ilaaliya ninkaasu waa dhigicab waa nin umada Soomaaliyeed dhaawac ku ah xadgudub ku ah sharaf dhac ku ah marka waa ceeb inoo ula maahmaaho reegada siyaasiyiintoodii baa Axmed loo horfariistay gaf bay nagu taa anagoo daregadana taasna waa iga dardaaran marka waxaa leenahay ummada Soomaaliyeed qalbigooda Allah ay soo dhaweey gudaana daawada yeelantaas waxaa ku dhan barnaamijka xogsidood kaga imaanaya xarunta CBA ee Muqdisho oo Nacuula ayaa idinla socodsiinaya dhinaca kaamirada iyo farsamada Cabdi Casiir Shiil waxaana marti noogu ahaa
فارح محمد علي وفارح جاعر كومك عدار إسلامر كان كميدا دادك قبل كجدو سيدة وين كجسو هرجيدة جوبا لان يدو والميلا صودا فاي جريان ورا الشيقة ياه ان مقالة مقدشو اي كسو عدين كل ما قد حيا مدحونا جوبا لان هي سياسين تو حتى من ايه قدو ريماها سيان سيقارة اوغو فلخين ان ايو رجاد الله فيلي كارو ان حكومة دو عدو وشيسين كقبل اوضو قبل كاسي ايو سيدو كلا